قال هرتيس عفيس برو هذا هرتيس علمي برو كأمضى ذكو أتكيش لكن عبر خن كأجها نقضه مدة بحسن فرحد كلية ما أهن إن هذا علمين لكن وإن أقنع سنة وحول بقى نلشق وقرن يصون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام لمن دين ملبد من كجوكتان وصبر ومن يتجنى كداوان إسان وعياني انتا أوفيشال وحادنا يا هاي سودو هذا مرة هذه مرس دحاد ما شاء الله الحمد لله سونا قد ونكسن ما نينك لو قروح بدن ما انت سأو جديم بحاينا وذا فيديو عسو فيديو غينا انت أبوذ قلين كور هل كان وحافل إسا صبر ومن عياني تكلية معنا وحايدين كوغ دنبسي ان كلغي فيديو ايدن صدو وقتي هوري ان سدا اوغيدين بو فيديو غان او هادلايو قفك نفس ديسا iyo waxaas yeelay iyo dhibaatooyinka sidoo loo gudbo kale inta wan yar ago oo ahay I think 2021 ko ahay laakiin already 2 year laga jooga ama 2 year wax yara ka dhiman dad badan oo waxa arkay xiligaas ilaa soo jira ama Instagramkii uu soo qoray ayaanita een abel talaana siin jirta gabdha hadaan ee talaana siisid anyway intaas marka lagu soo gudbo een horta dad badan oo waxa jira oo dhahayo ayaanita nolosha quusa ka taaganahay nolosha waa ka quustay nafteeda waxa rabaa inaan horumariyo nafteeda inaan saas ku sameeyo horta number 1 naftaada waa inaan jeclaataa number 2 dad waxa jira horta dad waxa jira naftooda jecleen maanta qof walba marka ku dhaw naftaada jeclaa qof walba wuxuu soo boodaa naftaada jeclaa maxay tahay nafteeda waa jeclahay I love myself yes laakiin waxa jira dad badan dadka badan aan ku baraarugsano dad waxa jira naftooda naceeb okay waxa rabaa inaan ku sheego maanta inaan naftaada jeceshahay iyo inaad jecleen okay dad badan waxa la yaabaa inay dhahaan ayaanita maxaa ku daaray waxas ma noogu sheekeynay yacni qof dhan naftiisa jecloo maxay tahay I love myself everything every day waa maqanaa I love myself I love myself laakiin haddii aad qodobadan soo socda aad sheego yacni ka mid tahay dadka oo saa u dhaqmo naftaada waa jeceshahay waxyaabaha naftaada ku jeceshahay iyo waxyaabaha naftaada ku jeclayna ku sheegaa horta number 1 naftaada jeclow marka ku dhahaayo number 1 waa inaa horta isbarataa qofka aad tahay aniga ayaan okay ayaan waa kuma waa inaa horta aan isbartaa ani maxaa iga farxiyo maxaa iga xanaajiyo waa inaa ogaadaa waxyaabaha soo dhan waa inaa ogaadaa tan koowaad tan kale waxa waaye waa inaad yaani aad ma yaqaana wax walba oo lagu keeno wax wal yes man yani master yes iska noqo bar iska noqo laakiin sometimes waxyaabaha lagu imaanayo waa inaad diidi kartaa kasoo horjeesan kartaa adii kartaa maya sababtoo ah mar walba marka haye yes yes marka dhaadid naftaada culays ah koraayo yes culays ah ku koraay waxa dareemaysaa like inaa culays dareemo sidoo kaleento naftaada ki ilaali waxyaabaha xun tan kale waxa waaye oo aad naftaada ama sar ugu qaadi karto ama aad ku jeclaan karto naftaada waa inaad runta u sheegi kartaa adduunka dhan been waa u sheegi kartaa laakiin naftaada been ha u sheegin sababtoo ah naftaada waa inaad la hadli kartaa naftaada runta u sheeg wax walba waxay ku qaldantaa u sheeg waxay ku saxantaa u sheeg naftaada la hadal la sheekeyso okay nafteeda maxaa ku fiicantay maxaa sameysay maxaa qabatay tan kale waxa waaye naftaada weliga allaha qof kale hala barbar dhigin yacni naftaada qofna hala barbar dhigin sababtaa naftaada qof walba barbar dhigin ku dhahay waxa waaye naftaada markaa qof la barbar dhigto waxaa dareemaysaa daciifnimo dadkina way kugu diraysaa oo way ku nacsiinaysaa because qofkaa markaa isbarbar dhigto qofkaan isbarbar dhigto naftaada naceysaa yacni naftaada waxaa u qaadaysaa naceeb naceeb fara badan naftaadana dadka barbar dhigin naftaada sababta kaleento aa kor ugu qaadi karta ama ku jeclaan karta waxaa ka mid ah naftaada waa inaad ku hareysaa dadka keliya ee doonayo inay sare kuu qaadaan ama dadka keliya ee doonayo guushaada haddaa dadka oo yacni hoos kuu dhigaayo kale qalada mar hore gasha camal qof kusoo xusuusinaa yaanita hadda koor imtixaanka ku dhacday hadda koor imtixaanka ku dhacbayad maxay soo xusuusinoosaa yacni dadkaas ma ku jeclo dadkaas noloshaada ka saar qof aan noloshaada ku qanacsanayn ku faraxsanayn dhan oo aan rabin inay sare kuu qaadaan kaleexi booskaas dhan ka bixi tan kale aa nafsadaada ku jeclaan karta waxa waaye ama nafsadaada aa sare ugu qaadi karta waxa waaye wax walbo naftaada ku horumari first one naftaada ku ahaato yes dadka qaar waxay dhahayn I love myself
waxyaabo xun ay sameynayaan maya taas ma ahan waxa sameysa naftada wax walba koor maray number 1 ha ku ahaato tan saddexaad tan kale saddexaadna ma dhigi kariyo tan kale muraayad isku fiiri isla hadal maxaa ii qabsoomay maxaa sameeyay isbuucan maxaa yaani naftada waa inaa la sheekeysan kartaa tan kale waxa waaye oo naftada aad ku jeclaan karto waxa waaye maanta waxaa jiro dad fara badan oo adigu kula tartamay inoo dadku way kula tartami doonaan way ku jibi doonaan way ku salaami doonaan laakiin habdhaqankaagu wuxuu ka turjumi doonaa shakhsiyadaada iyo qofkaada adiga tahay sababta kale naftaada kor u qaadi karto ama naftaada u jeclaan karta waxay tahay nafsadaada iyo san ayada ku hoggaaminin noqo mid nafsadiisa asa hoggaamiyo mar haddee nafsadaada ayada ku hoggaaminayso waxaa tahay qof guuldareystay sababtoo ah nafsada sometimes waxay jeceshahay u sameeyaa naftaada laakiin waxaa jiro waxyaabo nafta ay jeceshahay loo baahan yahay in laga celiyo waayo wax walba nafta jeceshahay wax walba hadaa ku deyno waxaa laga yaabaa waxay jeceshahay wax yaroo jeceshahay maanta markaa u sameyso inay biri dhibaato fara badan ee kaa soo raacdo oo naftaada dhibaato fara badan aa u geysato soo marka naftaadii ku hogaaminin adin naftaada hogaami nafsadaada aa ku horumarin kartid waa inaa alla ka cabsi aa taqaano yacni alla ka cabsi halkaasi naftaada inay ilaahay ka cabsato ku xir tan kaleento waxa waaye in yacni aa iscafin kartid maanta dhan qof waxaa arkay iseedeena saanaa sameeyeysaan yes iseeday horta way fiican tahay inaa carles noqotana ma fiicno oo naftaada aada eeday naftaada eeday wax u sheeg laakiin isku day inaa naftaada cafin kartid qaladkan way sameysay waa ka cafinaa naftiida ee bini aadanaaba la cafiyaa naftaada cafi bara sida nafta loo cafiyo waxyaabo fara badan marka waxaa jiro naftaada aadan ku jeclayn dad fara badan maanta markaa loo naftaada jeclo yes I love myself anaa ku sheegaya nafsadaada inaa jeclayn number 1 aa nafsadaada ku jeclayn waxa waaye caas waalideen aatay nafsadaada maa jeceshay ma jeclid haqri adduunba dhibaa ku yaalo tan kale waxa waaye waa war badan tahay waa xan badan tahay like naftaada maa jeceshay ma jeclid haqri adduun dhibaa ku yaalo naftaada adduunkiina dadkii waa isku dirtay aakharan ilaahay waa isku dirtay naar ah galeen waxaa tahay qof nabiib ah oo dadka naba naftaada ma jeceshay ma jeclin number 2 taari ku salaada tahay naftaada ma jeceshay ma jeclin tan kale waxaa tahay qof ma taqaana dhib badan oo dadka muslimka ka amaan helila waxaa la dhahay afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo farjigaagana ilaali markaas yaani waxa doonto kala sameey mar hadda afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo oo dadka islaamiyad aa iska nabad geliso shanta salaad aa dukato farijigaaga aa ilaaliso yes markaas naftaada waa jeceshaa laakiin intaas mid ka mid ah hadda ku jirto naftaada ma jeclin okay dad badan oo waxa arkay gabdho badan oo ila soo hadlayo dhahay ayaaniita like jeceel aan oogala bixin qofaa kala tagne garoobaa naqday garoobaa soo naqday horta garoobnimada micnaheeda maaha ka dhicitaanka nolosha gabarnimadana qiimo goonihi ma lahan balse nolosha waa jiritaanka shakhsiyadeed iyo qofka su-aasi u dhaqmo ama su-aasi isku dhiga ani ahaan waxaa aaminsanayay labadaas in ay same yihiin bis qofka shakhsiyadiisa ee ku xirantay iyo su-aasi isku ilaaliyo iyo su-aasi u dhaqmo iyo soo sharaftiisa u dhoorto tan kale markaa intaas laga soo gudbo qof waxaa jira cafis aanan ka siinin qof oo la dagaalaa maanta dhan qofku isku daba dhegan yahay sanad aa laga soo wareegay laba sano saddex sano wili qofku uu daba socdaa dagaal hortiisa cafis baro adal hortiisa cilmi baro amadaada ku adkeyso laakiin habdhaqankaaga ha noqdo mid dabacsan waxaa jirto hadal aa waxba ku jirin iyo aamusnaan wax walba ka turjumayso farxadda keliya ma ahan inaad ilmeynin laakiin waa inaad ku qanacsan tahay wax walba oo nolosha ku qarinayso ilinta ilmadana waxaa ugu xanuunka badan ilmada ma ahatan ugu xanuunka badan tan indhaha ka imaada wejigaaga qoyso waxaa jirta mid kasii xanuun badan oo qalbigaa ka imaanayso oo ruuxdaa dabooleyso soo ilmadaada maanta ha waraabiso miraha farxadda mustaqbalkaaga adi wax walba maanta adee kugu xirayin wax walba adaa sameyn kartid wax waa jeclaan kartaa laakiin jeceylkaasi uu noqona ilmadaa ku weyso sharaftaada qiimahaaga dadnimadaada yacni wax walba samee laakiin number 1 naftaada ku ahaato naftaada jeclo marka adi naftaada jeclaato aa dadka kalena jeclaan kartaa qof waxaa arkay dhahay dadka way necebyihiin dadka maxaa kaa galay adi dadka ma ku dhalin yacni dadka waynu ku nici karaan waynu ku jeclaan karaan dadka qasab maaha inay ku wada jeclaadaan
marka ma aha inaad dhahdo maxalii jeclaan waayay yaani dadka qaarna waxaan nafsadooda hoos u dhigo waa waxa sameynaya inay ka cabsadaan oo kale waxaan waa ka baqayaa waxaan ma sameyn kari dadka sayi arkaan dadka say ku arkaan muhiim ma aha muhiimada waa naftaada saa u aragto iyo saa adigu aa tahe yaani hada adigu ku qanacsantaa waxa sameynaysid yes saxanyi ba adigu kula saxanyi adiga soo go'aan dad wax ma kaaga shaqo jiro meel walba maanta waa gaari kartaa maanta meel walba aa aragno qof walba maanta wuxuu leeyahay qiso gooni oo xanuun badan qof walba qiso u qarsoon u leeyahay waa la sii kala xanuun badnaan karaa laakiin qof walba yacni suu ugu gudbi lahaay wuxuu ku xiran tahay soo aasiis ka dhigo waxaa jira adi waxaa kusoo wareegtay muddo 2 sano camal waxaa jira barnaamij saan camal oo ah ka hadli jiray haddii naqalan lahayd horta ani ma ka saayi dad oo waxaa arkay dhahaa igala taliyay furinki waxaas wax sabo laakiin qof bini'aadamka oo markuu qaangaar yahay caqli uu leeyahay waxyaabo fara badan oo arkaa bulshada ku dhex jiro wuxuu ka arko wuxuu meel ka akhristo wuxuu arko iyo waxyaabaha uu soo maqlay ama sheeko ahaan uu arkay ama waxyaabaha dhacay uu arkay oo kale yes khibrad waa ka qaadan kartaa maanta wax walba waa sameyn kartaa balse wuxuu ku xiran tahay number 1 naftaada naftaada adiga kugu xirantay maanta saad doonto waa naqan kartaa haddaa ugu talagashay inaad noqoto qofka dunida ugu taajirsan waa naqan kartaa haddaa ugu talagashay inaad noqoto qofka dunida ugu baarisan waa naqan kartaa qofka dunida ugu xunadaana aad daaribtidna waa naqan kartaa calaa iyo kulli xaal barnaamijkaas hal sano kahor ak soo hadlay dad waxaa arkaada instagram igu soo diraya snap ka soo jarjaraayo oo dhahayo markaa yareeda fiicna jirta dadka waana jirtay war markaas ma yaraayo talo walaalayaal xishood geegi daayaaqay markaas ma yaraay wallaahi fiidiyo aabe hore snapka laigu soo diray anaaba naxaybo oo barnaamijkan naftirkiisu ah oo aa dhahay naftaada jeclow aa 10 qodob miya mise 20 qodob camal aa ugu hadlaya maxaa ku daara dhow dhow maa naqatay insha allahu tacaala wax walba oo barnaamij kaleento waxaa jira sameyn jiray oo noo sheekee ahay oo jimcadi aa soo deyn jiray waxaasoo dhan insha allah kanbaaga ku sameyn doonaa barnaamijkii ila tali waxyaabo fara badan ah in soo wada aadi aada oo maadsantihiin sidoo kaleento waxaa jirto inaa saakay tiktok life markaa soo galo dad badan oo dhahaya sawirada oo dadka tiktok soo dhigayeen camal ma soo sameysid anaa boqor waaye bo wixii aa qori lahay anaa ku qori waaye yacni waa awood waaye bo inaa maalmihii aa ku qoro sawiradu waa diyaarsaday videoyadu waa diyaarsaday laakiin waa qori waaye waa soo gudbin waaye haddee macquul noqoto iyadoo muuqaal ahaan adii soo gudbina oo sawir walba inta soo saaraya taariikhda maalintii waxyaabihii maalintaas ugu dhacay waxaas dhan yacni waa kasoo sheekeyn karaa insha allah aad aada umaadsantihiin waxaa umaleynaa inaa idinku dheeraaday hadda intaan waxaa dee ka faa'iiday waa ka faa'iiday soqor haddaa wax ka faa'iidin waxaa dhahdaa barnaamijkan walaale macaane aslanba ma soconayo jooji yes soo marka waxaan leeyahay wax walba ka tag laakiin weliyaa ka tegin salaada marka marab inaan video ku sii dheeraado waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan haddii barnaamijyadeenii hore oo aa samey jirnay oo ila tali iyo waxaas aa soo sameyneenna dhanka comment qureb marab inaan muuqaal ku sii dheeraado waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaal ka xiga insha allah sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bye bye